Nuruddin Diini xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka wadani oo maanta qayb ka mid ah warfidyeenka ugu waramayay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday isla markaana sheegay inuu iska casilay xilki iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaradka wadani. Waxaanu xilka tagistiisa ku sababeeyay inay jirto hoggaan xumo ka dhex jirta xisbiga mucaaradka wadani, waa sida uu hadalka u dhigay, isagoo hoosta ka xariiqay xogayuhu in sababta ay xabsiga ugu jiraan muddo 7 bisha ah xogayihii guud iyo afayeenkii xisbiga mucaaradka wadani ay tahay siyaasad xumida xisbiga mucaaradka wadani, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu yidhi muddo 3 sano ah waxaa ka mid ahaa oo golihiisa dhexe golihiisa fulinta xil xogeeyo oo duulistii hawada aba aan ka hayay xisbiga mucaaradka ahee wadani. Waxaan u soo shaqaynayay xisbigaasi ka tirsanaa sida aan sheegay muddo ku siman hadda 3 sannadood oo marxalado kala duwan, duruufo adag oo runtii aan inaba la qiyaasi karin ama aan hadal lagu cabiri karin aan ku soo shaqeeyey. Qof wal oo saxda siyaasadda Soomaaliland xogogaal u ahina taa wuu ogeyey, waanu ka dharagsan yahay. Runtii waxaan aaminsanahay kalsooni weynna ku qabaa inaan xisbigaasi kaalin weyn ugu jiray, door weynna aan uga ciyaaray. Dowladda iyo xukuumadii kala dambeeyey tan siilaanyo, tii hore siilaanyo, tan hadda ee muuse biixibna inaan ahaa mucaarid kulul. Maanta oo ay tahay maalin sabtiya, jawiga Hargeysa yahay mid qurxoon, bishuna tahay bishii 11-aad 23-keedii, waxaan go'aansaday oon dhammaan shacabka reer Soomaaliland siriya aadba ugu sheegaya inaan xisbigaasi xubinnimadiisii xilkiisii xasaanadiisii intiiba aan iska casilay oo aan ka baxay kana tegay. Gebi ahaanba xisbigii wadani waan ka baxay. Sababahan uga baxayna waxaan 9 qodob anigoo ku ururiyey, waan idiin sheegayaa waanan intaxaya. Intaana 9 qodobaan xisbiga wadani uga tegay gudagelin, waxaan doonayaa inaan idiin iftiimiyo shacabka reer Soomaalilandna gudayo dibadba aan u sheego kelmad yaroo taa iga horreyn doonta. Xisbiga waxaan uga mid ahayn ugu jirnay inaanu korino kuna dhex barbaarno waayaragnimo siyaasiya ku qaadano, in qaab siyaasadeedka dalka ku fahanno, maadaama oon ahay qof dhallinyaro ah. Xoog iyo xoolo iyo karti iyo dadaal wixii nahayana aanu ku biiriyo si nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u noqdo mid kora oo hana qaada. Asxaabtu waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, waxaynu u samaysanay inaynu ku yarayno xumaha iyo qooqobka iyo tafaraaruqa ku yimaada shacabka reer Soomaaliya. Sidaasaan ugu bareeray oon dhafoorka ugu dhigay oon wadani kaga mid noqday oo weliba beerihii aan ka soo horjeeday uga hor imid, oo welibana aanan maxay hetulay qarine si cad oo ma garanaysaayey tallaabadeedii iyo kartideedii leh ayaan dariiqa u qaaday. Si waxaad moodaa xisbigaygii tahaa inuu ka beeray, maadaama taasi uu ka baxay aniguna kama sii mid noqon karo. Taladii xisbigu waxay gacanta u gashay shakhsiyaad kooban oo danaystayaala oo iyagu danahooda ka dhex adeeganaya, hadbana siyaasadda xisbiga u hoggaaminaya siday iyagu doonayaan ama ula muuqatay. Hadday cadow la noqotana cadday ku gudaan, hadday gulcur la noqotana gulcur bay ku gudaan. Si xalaal iftiin baa la qashaa. Siyaasadduna waxay ku wacan tahay inay noqoto mid toosa oo ummaddu ay fahmi karto. Xisbiga waxaa majaraha u qabtay dad aan siyaasad ehel u ahayn oo dana gaara leh, xisbigana ka soo galay ama xayndaab ka dhiganaya si ay qorshayaashooda siyaasiga uga futeen. Xisbigii wadanina waxaad moodaa dooni heehaabaysa badweyn, waaba halkii inantii haystay waxaan baal dabiiri sitiyo Allah hayow bixii buu ku jiraa. Xisbiga wadani wuxuu noqday xeergeel aan xayndaab wax ka celiya lahayn. Waxay inoogu dambeeyey shakhsiyaadkii dowladda kulmiye ka mid ahaa, kuwo la soo eriyey, kuwo maxkamadii ku socoto, kuwo hantidii qaranka boobay, intuba dhufays bay ka dhigteen oo xarig bay ka galeen xisbigii wadani. Kaasina maaha mabaadiidii aanu xisbiga uga mid ahayn, kuwii u aasaasnaayeen, kuwii u jireen ee xisbigu waxay ahayd, waxay ilaan talo xumo ma dhici weyda talo xumada kulmiye ku timid. Halkii lagu sixi lahaa dee wadani bay ahayd, laakiin hadduu la mid noqdo dee qurunka la walaaqan kari mayn. Maantana waxa ugu jira xogayihii guud ee xisbiga iyo afhayeenkii guud taariikhda Soomaaliland waa markii kuwada dhacday in hoggaan xisbi xabsi la dhigo. K
keenayay iyadoo dowlad lagaga dhawaaqay oo dad ka badan 2500 ay dhinteen ayaa Raila Odinga iyo xogayiisa gudbanaanka joogin oo aan la xirin. Taana waxa u sababa siyaasad xumida xisbiga wadani baa sababteeda leh. Sagaalka qodob markan sal iyo baaru eegay ka baaraandegay hufay haadiyay si garaadla maskaxdayda iyo maankayga ula tashaday waxaan go'aamiyay maanta oo sabti ah jooga Hargeysa ka quruxsan yahay inaan xisbigii wadani iska casilo xubinnimadiisii golihiisii dhexe xubintiisii fulinta kaarkaygiina waa kan. Xogayaa duulistii hawada ee xisbiga Nuruddin Ibrahim oo Cabdi Diini ahaana tirsiga 20-aad oo ka nambarkaygii waxaan ahaa qofka 20-aad safka hore ee waxaan ku jiray in xisbiga maalmo adag oo u dhigmo kuwii badarna waa la soo shaqeeyay. Muddo dhowr bilood ah waxaa xisbiga mucaaradka wadaniisa soo tirayay mas-uuliyiinta xilalka ka haya ee iskaga tagaya xilka ay ka hayaan xisbiga mucaaradka wadani. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, magaalada Hargeysa.